shirweynaha wasiirada shaqada iyo shaqaalaha heer goboleedkayga oo muddo 3 maalmood ka soconaya hoteelka Kambiski ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta halkaas si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay. Kulankaasi ayaa waxa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada ee wadamada Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ku matalay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dawladda Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay socdaalkiisa xubno badan oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo sidoo kalena uu wehelinayay qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya iyo waliba ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirada wadamada heer goboleedka IGAD, kuwaas oo iyagu goobtaasi u yimid si ay uga qayb qaataan kamira dhalinta hadafka Midowga Afrika ee ah yoolka 2063 oo ah wadamada Afrika, gaar ahaan heer goboleedka IGAD, inay yoolkaasi hiigsadaan si looga gudbo arrimaha la xiriira dhinacyada kala duwan, shaqada, dagaalada, iyo waliba dhibaatooyinka hadiya jeer ku soo noqnoqda gobolkan Geeska Afrika. Kulankan waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira tayeynta shaqada wasaaradaha shaqada ee wadamada Geeska Afrika, sidii shaqaabuur loogu sameyn lahaa dadweynaha ku nool wadamadaasi, dowladuhuna ay qayb lixaa looga qaadan lahaayeen si shaqooyinka dadkaasi ay u noqdaan kuwo kobac leh. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay dadka qaxoontiyada ee ku sugan wadamada Geeska Afrika ee ku midaysan gobolka IGAD, ayaga la fahantooda laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin dadkaasi ay noloshooda ku dabaraan, iyagoo qaarkoodna la doonaya inay ka mid noqdaan dadka wadankaasi qaabkooda shaqo oo kale. Kulankani muddadii uu socday ayaa waxaa hadalla kala duwan goobtaasi ka jeediyay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socday wasaaradaha wadamada Geeska Afrika. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen, oo isagu goobtaasi khudbad ka jeediyay, ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay dadaal aad u weyn ku bixisay si shaqadu hadii jir ay u noqon lahayd mid halkeeda joogta ama ay wax ku biiraan. Halka uu tilmaamay in dawladdu ay si weyn uga hortagtay in ay hoos u dhacaan shaqaalaha kala duwan ee dawladda u shaqeeya iyo kuwa kale iyaga la fahantooda. Kulankan waxaa sidoo kale ka hadlay xogayaha guud ee gobolka IGAD oo isagu goobtaasi ka sheegay in gobolka IGAD looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan hadii jeerna ay ku dadaalaan sidii loo martigelin lahaa dadka qaxootiyada ee ku nool wadamadaasi, looguna abuuri lahaa shaqooyin. The vast majority of this constitutes, Your Excellency, the dormant capital base which is marmurtiyeed wada jira oo goobtaasi ay kasoo wada saareen ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid la isku raacay in si wada jira wadamada Geeska Afrika ay u ixtiraamaan una shaqaalaysiiyaan dadka qaxootiyada ee wadamadaasi ku sugan iyagoo la tayeynayo. Waxaa sidoo kale kulankaasi marmurtiyeedka kasoo baxay looga hadlay in la tayeeyo shaqooyinka kala duwan ee wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladaha kala duwan ee gobolka IGAD, iyadoo sidoo kale laisla soo qaaday in wadamadu ay iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa shaqaabuurka wadamada Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Djibouti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay marka la eego caafimaadka, waxbarashada, iyo sidoo kale shaqooyinka caadiga, waxaana ballan qaaday in wadamada Afrika uu kala shaqeyn doono in la hirgeliyo arrimaha la xiriira hagaajinta iyo waliba soo dhaweynta dadka qaxootiyada ee wadamadooda ku nool. Gabagabadii kulankaasi ayaan waxaan u wareysi la yeelanay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen. Aad baad mahadsantihiin. Shirkan waa shir runta isugu yimaadeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee wadamada IGAD ku midoobay. Waxa laga hadlayay waxa weeyaan waxa uu tahay Geeska Afrika ee dad badan baa ku nool, marka arrimaha maxaan ku dhahdaayay shaqada sidii loo dadagelin lahaa, migrantiga oo naftiisu maxaan ku dhahdaayay laga yaabo dee inay haba meel u gooshaan, arrimahaas oo dhan ku saabsanaa. Waana shirkii runtii ugu horreeyay maxaan ku dhahdaayay heer wasiir oo wadamada IGAD ka socda lagu qabtay magaalada Djibouti. Dabcan dee waa dhegeysanayseen wixii laga hadlayay, marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir bilowgiisi uusan intan ku ekaanin balse haddana uu dib u sii socdo oo maxaan ku dhahdaayay wixii maanta kasoo baxa halka aan dabagalo. Marka muhiimaddu waxay ahayd waxaa laga hadlayay isku socodka iyo maxaan ku dhahdaayay shaqo la-aanta jirta iyo dhibaatada uu noo geystay COVID-19. Mikhail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.